السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد رجيني ما تيني كل فايز سندون إن شاء الله. مركو روح نم هذا علني يا دخاتير تا. سيد شوك تدا سقوط تيدا هنا حلقة أنا قلي إنه صوت يا ريال. هذا أكتو بلشة دينا حلقة وربحنا توقع روح بدل لا يكيه لكريان. يعدا أسلا يا فرنت توقع روح بدل لا يجرسين كريان. إن شكل قلي كريان وإنتينا كفران دينته. هذه علماء دينا يدد كي الدين تكون حرنا يجنا أينو برنو وأينو هذا جاس عفماتك أنت الصورة قال كا أينو جارسينو وحفظ أنا سبكان كينا يشعب كينو إن يصير فدور رنسن كرا هذا عفمات تلاقي كوه بولنا قالن كران بركة حس كدينا كل با موضوعي ده أصلنا هاي تد كينو كمل نو قبان ووربنا ما هيان إن إنه مر بس كدينا كينو بركة وحنا معلية دخاتيرته سد غروح بدن لو سجاسمي وحنو كهلينا حمضة كنا إلوشيها هذين كلمة اسكو تنين السيدو فسرنا وحمضة كده عمس كحدا كنا إلوشيها وحن مهم لوجي هاي درس كنا كهلينا تذكر الداء ذا وحي لحريريا وحي على بدن حنونا وحد عايز يسوي قفكو وحنون شرو ويدبات شرتو إنه مرة بدن أو أنا يو نتحسين كي ما يسوا داء لا يما يسوا كدي منو حليلي أذيع أما إسلام تا وحلا جا ما كرو وقت يروح لقى جريء ويسوى دافتي وحلا جا يابا إن الدباتنا هو هليسو إن الدباتنا هو هليسو وقفكو إنه سي إسكوف فيلان ونولان كرايو جا ما كروح بدن قالان كرايو قفك اللي هو حنبو سيدو لسلي هي تلدي سيب الداء بقى كده وتمي ما كان سيرو كلا جرنا محا صحة محا حنونا إسلام كانوا قفك يوقفوا ذاته إنه قفك حنوك قبيلة عليه وحن سكت يعني كهذا اللي حنون كان إلوشيها كينيا حنوك إلوشيها كينيا أنت هنا نسق كهذا اللي وحن سلفه من مسكح ذا إنه سدابي حسوس تو كيدسا مسكح ذو سدابي حسوس تو كيدسا ما كان قرطوس سد السحدة وحود عان وحن نوسف كرنين فهنا محاقل دمي كره سدابي وقل دمير سدالو قرنيا مركا حقتك وهذا قف كبوكان كا أما قف كعادي كا wuxuu u baahan yahay inay fariin soo gaado markay fariin soo gaado ama maqal hagu soo gaado hal lagu tilmaamo alaada hebel ayaa waxa sameeyay fariintaas waa fariin maqal ku soo mareysa waxa kala dhici kartay inuu qof ku tilmaamo alaada hebel markaysa odiyadan oo istimaasho daranka aragow istimaasho waxay ka midaysiin labadaasiba inay fariintii maskaxda u gudbinayaan markay fariintaas maskaxda gaado maskaxda shaqo laga rabaa xogta waa inay kaydsataa kaydsiga dhaw ee xogtaas uu ku koobsanayso waa kaydsi maalinla hadii adigu mashquulsan aan wax ku sheego xogta haymaysid in fariintaad hesho waxa ku raaca in waqtiga lagu sheegayo adigu soo jeeda oo maskaxdaadu u dhub qabto in lagu tilmaamo adigu shaqo adiga qabanaya ama shaqo culus qabanaya ama hawl u baahan muruqaag iyo maalkaag iyo madaxkaxdaada meel ku geliso u baahan ka fikiraya hadaan sheeko kale وأنا أكتر مهم كان كوشي أجو، وهذا التولان كويتيو إلى هذا واد اللودي خسارة معها، بس كهذا واحد كلا دورتها حقت تي مهمة السين يسوع يتهي ضيع يسوع، ما كان قف قوى إنه مركه هرب فرين يسوع قادا أما ما قاله بسوع قادو أما رأيتيه بسوع قادو، إسلام مركه أنا وين قف كاسي حقتاس يفرين تا وقت يلوشي جايو ودوق قبايو وسوي كذا قف فرده هذا وحش أكتو سك استوى قطول هذا الحمس وكرني يسوع ما راح أوصلنا يوم. xogtaas waa la kaydiyaa waxa ku xiran tahay baahidaad u qabto muddada haynaysa inta la kaaniso xog maalinla ah oo tusaale ahaan kala sida wax loo cuno hadii maalin lagu baray ama aad aragtay demay laawaysid maalin kasta waad sameynaysaa xogtaas marka aad heshay waxay ku xiran tahay isticmaalkeeda xogta isticmaalkeedu kugu yar yahay aad maalin kasta isticmaalahayn maskaxdu way kaydisaa waana kayd ku meel gaadha xogtaas waa xog ku meel gaadha xogta waxa loo bedeli karaa xog dheeraad ah oo waqti badan maskaxdaada ku jirta tusaale ahaan qofku markuu tagayo xafiiska ka shaqeeyo cidna xasuus wadaad u marjitay waa halkaa halka isagoo sidiisa u socdo buu gaaraa haduu gaari wato waxaaba laga yaabaa ama uu gaari saaran yahay waqtigu gurigiisa ka dhaqaaqay iyo waqtigu meeshii uu shaqo tagayay uu gaaray wax ka dhexeeyay inaan u garanayn maskaxdu uma baahna inay ka warhayso waayo xogtaas intay ku kaydsantay أي مال حفيدهم كل جوشرتها استعمال كذا فرع بدلنا نروح كان سنة يا إن هذا حاسوسنا توه مركا مركا الحقتي هشوا الكل كذوب بحنتي لا صوب بحضه
maskaxdu waxay sameeyaysaa meel bay ku kaydinaysaa kaydka kadib waxa loo baahanayaa waqtigii lagu weydiiyay inaad sheegi karto tusaale ahaan walaalkaayo kale magaciisa hadaan ku weydiiyo isagoon aad arkayn baad magacyadooda tirinaysaa ama isagoon aanad codkiisa maqlayn baad magacyadooda tirinaysaa xog u baahan maaha inaad xasuusato waayo maskaxdaadii bay ku kaydsan tahay qof marka inuu wax ilaawo waxaa dhici karta haddii isagoo mashquulsan wax loo sheego ilowgaasi waa ilow caafimaad qaba waayo maskaxdiisu ma soo jeedo iyadaana dooratay inaanay muhiimadda saarin sida loo kala muhiimsan yabaana maskaxdu ay awoodda u kala saaraysaa waxay ka iman kartaa marku xogta kaydiyo qofku siday doonta muhiimha ugu leekaatee waxaa dhici karta inuu mararka qaar qofku ilaawo xogtii muddada dheer qofku uu soo isticmaalayay inuu ilaawona way dhici kartaa xanuunada ka dhalanaya oo iyagu marka loo kala abtiriyo ay badanayaan ayaa si guud loo yidhaahdaa xanuunada keena maskaxda iyo hilmaankooda marka haddaynu isla garanno siday maskaxdeennu xogta ku hesho maqal baa ka mid a aragti baa ka mid a cuntaad cuntay dhadhankeed baa ka mid a kaydinta gasho iyo isticmaalka dambe waxaasoo dhan oo wada shaqaynayaa waxay keensanaysaa inay maskaxdeennu inaga caawiso xasuusta xasuustu keligeed ma shaqayso shaqooyin badan oo maskaxda ka socda oo wada shaqeeyaa jira waxaa ka mid a qaybta garashada waxaa ka mid a qaybta go-aan qaadashada waxaa ka mid a qaybta fulinta oo wixii aad u banbaxda maanta inaad soo fuliso maskaxdaadu baa inay amar heshaa marka qaybta xasuusta qaybta fulinta go-aan qaadashada markay hawl dhaqsaha ay kugu dhacdo wixii aad ka jawaab celin lahayd waxaasoo dhan wax wada shaqeeya marka qofka markaa xasuustu wax ka dhib noqoto ay kasii noqoto xasuusta kuma koobnaanayso meelihii kale ee ay la shaqaynaysana way gaari kartaa marka waxaa laga yaabaa dadku inay keliya gartaan inuu qofka xasuusta ka maqan tahay laakiin dhibaatooyin kale oy dadku dareemayaan inay iyaduna jirto marka xasuustu wax keligeed meel ugu xidhan maaha waa wax ay la shaqayso maskaxda inteeda kalena ay la shaqayso haddaynu egno markaa ilowga iyo dhibtiisa waxaa laga yaabaa dad badan inay u yidhaahdaan xanuunkan malaha xanuunka inaga nagu dhici jiraba maaha oo ma naga aragnayba haddii la eega xanuunkaas iyo awoodda uu ku leeyahay adduunka marba haddaynu adduunka ku beerannahay wixii dhib bini aadanida waa inaa qaybayn ka nahay sanad kasta in ka badan 50 milyan ayuu xanuunkaa qabaa intaynu hadlayna waqtigii warbixintan la diyaariyey ma telekoobkaa la sameeyey 50 milyan waa kiiniya oo lagu daray jabuuti baa laga yaaba inay noqotaba nambar yar maaha kiiniya waxa ku nool oo dhan oo lagu daray jabuuti inay 50 milyan gaadhisa waa macquul dad intaa leg baa dhibtaa qaba 60% dadkaasi waxay ku noolaa dadka qaar baa odhan doonaa xanuunka ilooshiyuhu wuxuu la socdaa adduunkaad haysato iyo aqoontaad haysato marka hadduu adduunkaagu yaryahay ama aqoontaadu yar tahay badaayada ilaahay waa kaa ilaalinayaa haddii laakiin tirakoobkan la eego 60% nambarkaa aynu sheegnay wuxuu ku badan yahay waddamada dakhligoodu ama hooseeyo ama uu dhexdhexaadka ku jiro marka si guud haddaynu sheegno kama beriinihin xanuunka inugu dhici karo waa inugu dhici karaa waana laga yaabaa qof kastaba inuu qof ehelkaayo dhibtan ay soo gaadhay inuu arkay marka kaasi waa baaxadda uu leeyahay uu dadka uu ku leeyahay waxaa kaloo jirta baaxadda dhaqaale uu xanuunkaas keensanayo iyona tiradeedu way xoog badan tahay oo tusaale ahaan dakhliga loo baahan yahay in xanuunka lagula tacaalo marka la eega celcelis ahaan waxay noqonaysaa $1.3 trillion haddaynu jejabino si loo fahmi karaya aynu jejabino waxay ka dhigan tahay ilbidhiqsi kasta 4 million oo kiiniya shilina ayaa ku baxa xanuunka iyo daweyntiisa waa ilbidhiqsi kasta intii iminka aynu hadalka wadnay waad qiyaasi kartaa wixii adduun ku baxay si loo daweeyo qofkaayo dhibaatada ku jirta markaa marka la daweynaya xanuunka qofka bukaanka ah uun qarashku kuma socdo ee ehelka caawinaya laftiisu caawimaad bay u baahdaan waayo qof ataqaanay oo garashadiisu taam ahayd go-aan qaadashadiisu taam ahayd oo hadda aan saxarada ceshan karahayn qof kasta way ku dhib badan tahay ehelka keergarinaya ilaalinayana wausii dhibtu way uga sii badan tahay marka laga yaba dadakhaatiirta dhibtu way uga sii badan tahay ehelka taas maxay keensanaysaa qofkii ilaalinayay qofka xanuunsanaya u baahan in la daweeyo qofkii la daweynayay
كي إلى لين يأهل كي سها أي سجل لفتي سو باهن إن لعويه قرش كوبا حب قال كي بكونتن أفرتان مليون شجني لب مليون البرقس كي بواحد كوبا حان قف كاس إلى لين يا قف كحنوسنا يا تتكرر بس ودين كرا سنبا قف أم بكين العقل وقصة من كرا ما العقل ومهن كرا لبتو حويان إن جسي أن دارت هيب العقل تونا قب حدا أدون كلا واحد لقيا با إن قف كي أهل كهاي والد كهلا قاضو مال حنان لجو جيو قفك وش غينا يا العقبة لسينيا لكن نجم حين أدر قف كم إذا بق فاميلي جا مهلك أي خاص لغري لريا أدوجو شقادة قبنا يسا وإن تكور هيسو قفك أبوك هذه مرحلة قفك وشقته لها دخل وحافد سو جري لها حكى سي نجا العقتو يقرش كنا جاي منسا قف دم بال شقلي سو نقول نسا إنه دويو قف بوك مرحلة بحد قالنا ولا يهي بحد dad ahaan iyo dibaatana wa leeyahay inaguna kama nabad qabno oo waxaan ku jirnaa dadka uu saameyn karo waayo dhaqaaleheena marka leego 460 waa ku sheegaya dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ama u dhaxdhaxaadka ku jiro ay saamanta ku imanaysa hadii la isweydiiyo marka qofka xanuunadan aynu sheegina qaba maxaa lagu garan karaa waxyaalaha ka qaldama waxa kamid ah qofku inuu wax cusub bartaa way ku adkaataa oo xuqta cusubad u sheegayso ina marka hore ma qasho waxa ka muhiimsan fahmadeedina yeelato marka barashadu waa ku adkaata ki hore u bartay xasuusteedii haysashadeedina waa ku adkaata marka labaas israacaan waxa ka dhigan tahay qofkii bukaanka aha wax cusubna ma galaan wixii hore laga soo shubi karo marka way ku adkaansaa taasi inta waxa dheer go'aan qaadashadii fulinta wixii nolol maalmeedkiisa haba ku adkaata way kala horeeyaan say waxaan ku bilaabmayo laakiin taasina way bilaabantaa oo tusaale ahaan oo kale shaqo u baahan afar hawlood hal mar in la wada qabto tusaale ahaan qof dawaarle ah inuu tunta xiro uu tolo oo uu dad kala hadlo waxaas inuu isku wada qabto way ku adkaanaysaa waxa kaloo sameeyay lugihii buu ka shaqeynayaa gacmihii buu ka shaqeynayaa indhihii buu ka shaqeynayaa shaqooyin wada badan oo fara badan baa hal mar laga rabaa inuu qabto si uu fuliyo shaqadaas halka way ku adkaataa marka dadku haddii tindaano oo shaqo wada adag ma qabtaan aynu yagna xagga xisaabta qofku wax uu yaqaan shardi laakiin waxa uu ah qofka waxa loo tixgelinayaa intii uu yaqaanay markuu caafimaadka qabay kadib ay oranayaan mar hadduu intaa yaqaanay intani ku soo korodhay xanuun baa jira laakiin qof markii horeba aan waxba garanayn oo sida loo dabaarka loo talo garanayn dawo dirsan meesid dawaarnu talo oran meesid dhib baa jirta xisaabto kale inuu hal ku daro ama xisaab fudud oo markii horeba si fudud u fulin karayay oo sameeyo way ku adkaataa marka u garaabi meesid qof taqaanay inuu kambaniyada maamul jiray in xisaabta yar ee fudud ku adkaato iyo suugeynteed ku adkaato taasina way ku timaadaa waxa dhaca maalin kasta nolosha waxa leedahay cadaadis iyo dhibaatooyin u baahan maalin kasta si joogto ah in loo xaliyo taasna waxa u baahan tahay qofku inuu go'aan qaadasho yeesho oo isagoo go'aanku qaadanaya xogtu hayo iyo wuxuu sameynayo isbarbardhigaya taas lefteedu qofka mar badan waxaan arkaysaa inuu sameynayo waxaan looga baranin ama qof isaga la daadiisa ahi aanu sameyn karayn horna aan isaga looga baranin intaa waxa uu dheer markastuu sii daraba uu xanuunku sii kordhaba uu ka sii daraa waxa uu dheer qofku inuu meel uu yaqaanay iyo dad uu yaqaanay bay ilaawo shaqadii uu yaqaanay ku socday isagoo u socdo aan banayo ama halmaamaya ama uu lumaya uu halaabaya dad uu yaqaanay oo ehelka oo aad filayeen inuu ilaawo laga yaabo qof toban sano isugu yimid dambeysa magaciisa inaad gafto tirado waa ilaawo magacaagii muxuu ahaa laakiin qof ehelka maalin kasta wada joogtaan magaciisa wajigiisa inaad ilaawdo iyada laga garowshiyo ma laha daaduna lama oran karayo daad uun baa khaas ku ah mar badan daad ayaa xanuunku isku ekaan karaan laakiin in la kala saaraa xirfad baa u baahan tahay waana halkay tahay inuu shicibku ogaado maxaa caafimaad qaba maxaa dhibaata suu kala saari karayo marka si guud hadii la eego qofka waxa ka khalkhalaya sababaynta go'aan qaadashada iyo xasuusta intaas oo dhaniba way ka halaabayaan qofka marka xasuusta qulow maahe hadalkii qofku xataa uu ku adkaanayaa hadalku kuma adkaanayn kasoo bixistiisu laakiin waxa ku adkaanaysa inuu helo kelmaddii ku habboonayd wixii uu ka sheekeynayay tusaale ahaan qofku sheeku ku wadaa warbixintii uu kuu sheegayay isagoo dhexda wada ayuu garan waayaa wuxuu raaciyo kadibna way ku istaagaysaa taasi way iman kartaa qofkii looga bartay inuu hadal yaqaan ahaa oo hadalkii ku adkaaday iyadana waa sabab la garan karayo waxay imanaysaa haddiiba qofku awood u lahaa inuu wax qoro
إن قرستينا كواد كاتو وهي مسكة هذا حسوس تون خاص وما هي وهي وضع شقين إسا إنه ماله يقال نيو هربا وتجي شري وقف كرتنا ينوى كواد كاتا وحكى له كواد كاتا إنه قرشيو كدي منو وفليو شقاو بهان دور شير دور استيباد أو سكح يقال لقبتو تاسي نوى كواد كاتا مركا هذا الكي قرستي به وكواد كان كرتا قفكا وهدي لو جبرتي إنه وحقري كرو تقفان هذا لو جبر مشي ربي يا خطر وجود هذه ليس لأجو وحنون بني آدم مك حويان كم مرة عيده كم شيء كنا حويان وحنون بني آدم ومرت هذا وقف بني آدم يهي خطر وجود له لكن هو لوسي كان نقول يهي يو وحيلها وامه مسنة كنا إن تقول نقول تحنونك وحكة قيب الدادة وأنا سويت هو ذاك تهي كلا سارستا متي عاف ما تقبك متي اللي بتهيبا مركز توقف الدادة سي ويناتو مركز تحسوسته سي حماتو مر ربنا واحد عينه قف ويسو كعوض إنه حسوسك حماتي. مركو بكان كعبنا يو. يمركو أهل كعبنا يو. وحيل لبضة أبضن تاين قف كاسد بات تشرتو. مركو أهل كعبنا يو. هذا هو كلام الله وكرتاه. أحباب بريهان الله ويا تاسي. تحكلين بدن مسيح لها. هذه لبرب دقوي ميسان كلو جوا. مرك أهل كيتر كلنا وشهاي. أي حنوك أي يبو كعوضان. إلوشيا هيجا. مرك هذين لأن تعب يسوع سامي يو. لحدي قف إلى أركبة. هل قف بحنون كاس قبة مركي دادو دول حيسيس ديتن لا يشين استيتن سنو مالاينا قصو مالا حرنا ورسيت ما مقاني لبتيني ماها لكن هدي عافمات كتدك وعافمات كودو في عنادو دادا يا واحد كده يربو على سوي كرا مركا مركا سوي دادو سيب بداتو سيديتن إلا شاني سيديتن قفكو مركو دادي سو قادو لحدي قف با قف با قبة مركا يشين استيتن كاب بدان تهي سيديتن قف الار كبا قف با قبة مركا سيديتن يشان كاب بدان تهي سدح يقف في الأركبة ميت كم يذبح حنوكا قبة ساسة أبضن تهيك دي أنت هاي أي خطرتو تهاي سجاش لما كيد دادو كرو دافتو اللي هي عدو عاف ما قبكو جارسيو بقول كي بكون تن لبدي قف قف بقى حنوكا سي قبي كرا أنت هسوى أنت دادو خاص كوا وحكي لو شرته أهل كان هدي قف أهل كيس وحنوكا قبي ينوي قفو ضان ساين قف كلا قد عضو oo dadkii lama oran kara hidaahan bay isugu gudbaan laakiin khaatirtu markay baareen dadka badan ee xanuunka lagu arkay waxay kamidaysiin waxa kamida inay daadadu ugu dhweeyneen iyo inay helkood hore uga cadeen xanuun lamida sababaha samaka lagu oran kara dadkaas ay khatar ugu jireen inay xanuunkan qaadaan marka xanuunku wax dadkeen wax oran jireen xanuunku wuxuu ku yimaadaa degdeg aadir aadirno ku tagaa sharciga ay dejisnay kan uu khilaafayaa oo markuu qaban maayo aadir aadna ka tagi maayo aadir aadir buu qabanaya inuu ka tagan looga ma baranin ilaahay wax walba ka suurtagal laakiin inuu ka tago looga ma baranin maxay sameeyaa marka qofku wuxuu ku bilaabmaa isbedelay yar yar oo aanay adkayn oo ay adag tahay qof aan qofka la dhaqmay inuu dareemo tusaale ahaan kalmadaha helistooda qofka ku adkaata sheeku wada wuxuu ka sheekeynayaa waa ilaawa kalmadaha ku adkaata marka loo waramayo ama sheeko wadaag dad ay haayeen ay sheekaysanayaan warbixintii inuu u dhug lahaado u dhageystana way ku adkaataa qofku waa qof baxsan inuu go'aamada qaadanayo sabab ay u raaxay waxa astirteed ba waxa uu sameynayaana way ku adkaataa malahay inaga wax badan waxaan isku madadaalay laba qofkaas waa nacsi xaraha weediinin waxa laga yaabaa inay balaayo jirto waxyaalaha kale ee sheegnay waxa kamid ah inay shaqooyinkii u baahnaa in dhowr shay mar la wada qabto ay ku adkaato sidoo tusaale ahaan oo kale inuu qarashaadkii guriga bixiyo tusaale ahaan layr baa laga rabaa kira laga rabaa shaqaale lacagti baa laga rabaa waa shaqooyin fara badan waxaasoo dhan intay u habaysnaadaan inuu bixiyo way ku adkaataa keligooda khaas kuma lama oranayo mar baa intaas dacdo waxaanu ka lama oranayo laakiin waa waxyaalaha sheegaya marka waxaa la arko inuu xanuunkaasi khatar yahay mar baad inuu ka sheekeynayno xasuusta iyo inuu qofku xogta haysto waxaanu yidana xog saarayna inoo garanayna bini'aadamku xog intee leeg iyo waqti intee leeg ba marka loo sheego maskaxdu si fiican wax u fahmaysa wax isku dayayna waqtiga koobno marka xasuus inuu xalliyo waxaanu sheegnay khilaafaadkii maalinlaha ahaa ee shaqada badan u baahnaa inuu xalliyo ku adkaato qofku inuu cunto kariyo wax u baahantay inuu gaasta shido inuu biyaha ku daro inuu saliida ku daro qofkii yaqaanay cuntada sameyn karayay inuu wixii ba is horiyada gadaalaysaga keeno
ama baa inta dabki ku shido wi laawo ama cuntadii dabka saaroon daba aanu ku baxayeen oo hadan rabay inay karto waxyaalahaas waxa keenaysa waxyaalaha lagu garan karo qofku inay maskaxdiisi ama xusuustiisi dib imaanayso iyo inuu xisaabaadka si sax ah u sameeyo checkbook ama xisaabaad laga rabay inuu saxo uu fahmi kari waayo ku adkaato iyaba mararka sii darnaato inkastoo weli tahay isbeddelada koowaad meelo uu yaqaanay inuu garan waayo message ku tuka jirtay kar waaya iskuulkii carruurtay dhiganayeen buu tay kari waaya macallinkii la ballamay waxyaalahaas oo dhan waxay keensanayaan inay noqoto waxyaalaha ugu horreeya lagu garto qofku inuu xanuunkaasi la soo darsayo markuu sii darnaado xanuunku qofku wuxuu u baahan yahay waxaad sawirataa qof garashadiisu fiicnayd taladiisu wanaagsanayd faamiliga iyo ehelka u ahaa lafdhabar oo go'aamadiisi oo dhan ay ku adkaadeen sababtuna xanuun qofkaasi wax kasta uu ka xanaaqayaa wax kasta uu ka xanaaqayaa marka cadhada ku badato qofka dadka qaarba markay cadhoodaan isxakameeya maskaxdu maana qayb ka ah inaad xakamaysa cadhadaada mar haddii maskaxdii dhibta qabto inaad cadhadii xakamaysana way adkaataa marka inuu qofku xanaaqo xanaaqiisiina uu dhaliyo dagaal iyo dirir uu dhaliyo waxaa looga bartay xaaladaha markuu xanuunku sii darnaado marka dad badan oo ehelkaaba waxay moodayaan qofkan inuu ku kibirayo inuu ku gardaroonayo laakiin waa dhibiyo xanuun waa dhibiyo xanuun marka intaasi socoto qofka hurdada ku adkaataa hurdadii way ku adkaataa hurdada ku adkaatay iyadiina waxay noqonaysaa waxyaalaha u baahan in la daweeyo mararka qaar waxaa timaada inuu qofku uu yeesho isla hadal amaba aaminaad uu aamino waxaan jirin iyo inuu garan waayo waxyaalaha shaqadu qaban lahaa uu disoriyentin ahaada mar kasta ilaa xaalada u dambeysa qofku uu kaadiyo saxrada xijisan kari waayo marka si qofka loo caawiyo martaa garatay say dhibtu ku bilaabantay iyo say ku dambayso in la caawiyo waxay ku xiran tahay in marka hore ammaanadiisa iyo badqabkiisa la ilaaliyo oo qofku hadduu qof gaadhi kaxan jiray ahaa aynu nidhi xasuustii baa ayuu ilaabayaa meeshuu marayay uu ilaabayaa cadhadii baa ku badan gaadhiga inuu kaxeeyo sayf uma aha badqabkiisana khatar bay gelinaysaa marka gaadhiga in qofku uu iska daayo wadisteeda waa in lagula taliyo lagana joojiyo mar badan talada qaadan maayo qofku kama aha xumaan kama aha diidmo xanuunkay qayb ka tahay hadduu qofku cunto karin jiray cuntada in laga joojiyo oo dabku khatar buu gelinayaa qofka laga ilaaliyo qofku meelahaas uu wareegayaa wax ka qaldan ma garanayo halkuu socda ma garanayo shil iyo gaadhiba waa halis qofkaas laftiisu marka taa lafteedana qofka in la ilaaliyo oo ehelku uu caawiyana waa la rabaa marar badan waxaa dhacda ama xanuunka ama dawadiisa ayaa waxay keenaan qofku inuu marar badan dhaco sarajooga ka dhaco ama uu kufo qofku isagoo daadiisu weynayd markay dhicistu ku badato lafa dhaadheer buu badi ka jabay qofku taasina waxay keensanaysaa khatartii iyo xanuunkii bay sii badinaysaa qofkii sarirtii kaaga kicmaayo taasina waa dhib kale in intaas oo dhan ba la ilaaliyo way tahay marka xanuunka la doonayo in la daweeyo shaqada kooda xubayaan horta xanuunka dawo loo hayo la leeyay way qofku ku bogsanayaa inta la ogyahay gadaal wixii ka imay ilaahay baa inta la ogyahay ma jirto laakiin dawooyinka la isticmaalaa waa ku daaldaalun waxay yareeyaan xanuunka dhaqsuhu isu bedelayo qofku xaaladii fududayd iyo xaaladda khatarta uu isaga gudbayo waqtiga u dhexeeya dheereeyaan dawooyinku waxaa kala yareeyaan dhibta uu qofku yeelanayo inuu shan ama toban dhibaato markuu wada dhacaan way u kala fogaataa xanuunka dawooyinka la hayaa xasuusta dawooyin laga yar caawiyaana waa jiraan oo ku daldaala oo inay xasuusta wax ka caawiyaan waxaa kaloo la caawiya marata imishani qofku inuu dagaalamayo dirir badan yahay waxaynu sheegnay in haddii taas lafteeda la daweeyana dawooyin qaar loo helayo marmarka qaar qofku wuxuu yeeshaa murugo iyo urugo xanuunka wataa kaa laftiisu dawo u baahan yahay iyo in hurdada laga caawiyo intaasoo dhan waa in qofka laga caawiyaa hurdadiisa la caawiyo wixii dhibaatay u raacda la caawiyo dabeecadihiisa dawooyin laga caawiyo faamiligu la sheekaystaan intaasoo dhan in laga caawiyo qofku u baahan yahay marka qofka bukaanka dhibta qabaa waxaa shardiya inuu ummadda u sheego xanuunka uu qabo waana inuu ka fikiraa siduu ugu sheegi lahaa waayo qofku isagoo xanuunsanaya hadduu qarsado ehelkii ma fahmayaan qof kasta wuu ka fogaanayaa waana markuu qofku ugu baahi badan yahay in la caawiyo laakiin ma sheeganayo inuu sheegto qofkaas waa u baahan yahay ehelkuna waa inay ogaadaan sidii loo caawin karayaga ehelkuna iska caawiyeen dhakhaatiirtana ay kala tashadeen waxyaalaha laysla ogyahay inay caawiyaan qofka waxaa ka mid a in nafaqada loo ilaaliyo mar haddii saxrada iyo uu kaadidiiba xibsan kari lahay qofku
cuntada waqti uu baahan yahay inta uu baahayo toona garan maayo arriyada baa xumaan way u diidisaa cuntada lafteeda marka cuntadii qofka in loo ilaaliyo tii ku haboon in la siiyo kaadii saxaradii hadaan u xajinahayn in laga ilaaliyo in infections kala dhacaan jimicsiga in qofka lagu la dadaalo oo waxa looga yahay inay wax ka taraan marka waxaan leeyahay inagoo ka tusaale qaadanayna maskaxdeenna iyo xogta hayn karto waqti intaa ka badan hadii wax kale laydiin sii sheego taasa la ilaawo iyadoo caafimaad qaba marka halkaasi ku deynna insha allah halkaasi kaga baxna insha allah wixii su'aalo waynu eegina insha allah wixii su'aalo heli karayno waxaynu samaynaynaa su'aalihii saddexdii su'aalood ayaan isku day balin ka jawaabnay insha allah su'aashii horeysay ahayd qofku inuu wax barto wixii uu baran yahay ku qaadato muddo si uu barto xanuunka qaybma ka tahay horta waxaynu sheegnay xanuunka dhibtiisu waxa weeyaan ilowshiyaha iyo barashadaba inuu saameeyo marka su'aasha halkii calaaqada kale leedahay waxa weeyaan barashadiibaa igu dheer marna waxa weeyaan horta waxaa la isla ogyahay maskaxdeenu xogta markay helayso waxaa jira habab la isla yaqaan oo la bartay oo la ogyahay inay waxbarashada fududeeyaan waxyaalaha kale la isla ogyahay waxa weeyaan markasta daadu sii weynaato qofka awooddii wax ku barnay inay sii adkaato marka dhakhaatiirtu xoog bay qaybtaa u dabagaleen oo maskaxda ma waxa ku adag xoog helista mise waxa ku adag xoog soo saarista xoog helistu maskaxda kuma adka inaad fariin lagu sheego waxa xoog adduunka taalla maskaxda way wada qaadi kartaa laakiin intay qaaday intay haysanayso ayay limitka dhakhaatiirtu ku soo koobaan markaasinaba looma odhan karo barashadu waxay leedahay xaddi bay leedahay laakiin waxaa la garan karaa dhaqsaha aad ku baranayso inay isdhinto da'da marka loo sii socod markasto la sii weynaadaba laakiin taa waxa uu asala in qofka la ogaado markii hore halkeeba base u ahayd qofka ma wax markii hore intuu garanayay awooddii waqtigii ay ku qaadaysay inuu wax bartay ka sii dartay mise marka horeba sidaas ay ku ahayd wax dadku waa ku kala duwan yihiin dadka qaar baa fahmadoodu ka fududtahay dadka kale marka taasi xanuunka marka keligeed la arko waxbarashadiibaa igu adkaatay oo keliya xanuunka ma keensan sala magaca lama siin karo qofka xanuunka waa inay waxbarashada adkaato dhibaatooyinka kala raacaan wax kale oo keenayana aan la arag oo dhakhaatiirtu waxyaala badan oo keeni karaya inay xasuustu ku adkaato waxbarashada ku adkaato haddii xanuunyo xumada ku haysa lafteeda waxaa baran kar maysid balaaya kugu taagan marka marka la hubsado wixii kale dhibaataa ee keeni karaya inay barashada ku adkaato meesha ay ka baxay ka maqan yihiin dhibaatooyadan xusuustana ay ku raacaan kuwii kalenu tirinaynay da'dana ay la xidhiidho markaasunbaa la siin karaya laakiin xusuusta oo keliyaata iyo barashadii oo keliyaata ay ugu adkaatay waajib maaha qofka in xanuunka lagu siiyo kow ta labaadee ah wiilka waa rusku dhakhtarku sheegay dhakhtarka waa dhakhtarkii caruurta waana qaybtiisii waa siduu dhakhtarku sheegay ilmaha maskaxdiisu marka hore waa inay caafimaad qab soo gaadhaa caruurtu waxay maskaxdooda koristeeda ugu badan tahay labada sano hore ilaa 8 sano wixii la gaadho korriinka maskaxdoodu marna xajmi ahaan bay u korodhaa marna maskaxdu wada hadashay wadaadal ahaan bay u korodhaa laba sano xajmi ahaan bay gaadhaa meesha ugu fiicnayd 8 sanona waxay gaadhaa maskaxda wada hadalkeedii uu dhammaystirmaa marka haddii marka horeba halkii koowaadba ay dhibtu ka jirto dhibtaa wixii keenay marar badanna waa la garanayaa marar badanna lama garanayo in iyada la ogaado wixii laga qaban kara la eego taas iyadu jawaabtu noqonaysaa su'aasha saddexaad ahayd tiknolojigu ah su'aashii kale saddexaad ahaa waana adna ku xasuustaa si aanay xasuusta lafteeda ay dhibaatay ugu noqonin su'aashii ahayd shay aad u baahnayd qaado ayaad meel dhigtay waxaas leedahay qaad waad halmaamaysaa waad ku soo noqonaysaa waad qaadaysaa qofka xasuustay waa adiga mar haddaan cidi ku xasuusin weli awooddii xasuusta adigu unbaa iska leh awooddii xasuustii qaadashada kolleyba adigu unbaa xasuusta cid kuma xasuusin adaa iska leh waana sheego marar badan markuu qofku ka cawdo inay isaga xasuustu ka xumaatay inay dhib tahay waxay uga badan tahay inay caafimaad qab tahay oo xasuusta qofku inuu wax ilaawaa waa faa'iida inaga noo tahay marka wax kaa soo dhex gala way ilaawaysaa waxaa xasuusta waajib u ahayd way ilaawaysaa sax weeyaan waxaynu sheegnay qofku waa inuu dhug lahaadaa soo jeedaa marka uu xogta ka fikirayo laakiin marka maltita marka dhowr shaqo wada qabanaya hal waqti maskaxdu waxay dooraysaa tamhiimka xaqaana iyada iska leh inay waxyaalaha aan muhiimka ahayn ilowda markaa waba caafimaad qab ka waran haddii shil aad markhaati u tahay 10 sano ka hor dhacay qofka arrimadaxa uu ka jeeday maalintaad aragtay ilaa maanta
sida uu baxashas shilkaas u dhacay haday isla siisa aad u xasanayso waba inaan noolaan karneen marka ay looshiyaha qaar baba faa'iida waxaanu ka hadlay looshiyaha khasaaraha iyo caafimaad darrada ahayd tan kale ah xasuusta may ilo sir ha tiknoolojiyadu may saameynaysaa xasuusta de waran imka oran karo ha iyo maya waa lagaga qurux badan yahay laakiin tiknoolojiyadu khataraha ay leedahay waxaa ka mid ah waxay ka mashquulisaa wax kasta oo muhiim ah waxaana kuu soo bandhigaysaa wax kasta oo aan baahnayn waxaanad u arkaysaa inay tahay wixii kugu muhiimsanaa intaas waxay ku filan tahay inay xasuustaada kharibto marka tiknoolojiyada halkan kama amaanayo oo ma odhanayo way fiican tahay haddii si fiican looga faa'iideysto waa la arkaa oo microphone-kan ku hadlayno oo igu wada maqla sawir tiknoolojiyada isaguba laakiin isticmaalka maskaxdaada wax yeelaya isagu waxba ku yeelaya wuxuu weydiinayaa laba su-aalood buu sheekhan weydiiyey mid waxaa waaye waxbaa dhegta kuugu jira qalin oo kale ama jeebka kuugu jira ka soo qaad waana hilmaansantay waa raadinaysaa ta kalena su-aal muhim u weydiiyo xasuusta maxaa kordhin kara ay sheekh wadaadka wuxuu weydiiyey ruuxa oo shanqarta yar sida microfoonkan hata uu dhibahayo dhakhtari ka waran su-aasha ugu dambaysa okay soo su-aashiisa waxaa waaye sokorta sokorta waxaad ka hadlaysaa ta la cuno mise qofka macaanka qaba sokorta sokorta la cuno mid la cunahaya okay soo sokorta badan ama cusbada badan juumvida ma saamaysaa xusuusta waxaan ku arayn inaa su-aashii horreysay ahayd waxyaalo dabiici ah oo xusuusta kordhiya ma jiraan waxaan is leeyahay inta la bartay jimicsiga ugu muhiimsan exerciseka waxaad moodaa bini-aadamku imika inuu ku qabsaday shaqadii dhirta dhirta shaqadeedu tahay inay meel taagnaato innagii baa meel ama taagan ama fadhina markaa jimicsigiiba halkaasaynu ka saarnay waxaa loogyahay jimicsigu inuu caawiyo muxuu ahaa xusuusta taa waa loogyahay waxyaalaha kale xusuusta waxyeela waxaa ka mid ah xanuunada kale su-aashaasa la xidhiidhaa macaankii sonkorta sonkorta horta caafimaad qab ma aha xanuunaday keenaysa lala xidhiidhaa waa badan yihiin si toosa inayna u saamimin waa laga yaabaa laakiin qofka sonkorta badan waxaa laga yaabaa inuu u nuglaado macaan inuu qaado markuu macaanka qaado qofka macaanka qabaa wuxuu khatar ugu jiraa inuu dhiikar ku dhaco qofka dhiikarka qaba wuxuu khatar ugu jiraa inuu maskaxda ama madaxa dhiikar kaga furmo ama strogu ku dhaco faalig waxaan u naqaano faaligana waa mid ka mid a waxyaalaha la ysloog yahay inuu keeno xusuusta marka waxaa laga yaabaa inaanay si toosa isu saamaynin laakiin si taban isu saameeyaan marka sonkorta iyo milixda ka fogow cabitaankooda isaga fogow ashyaa yaryar oo wax dhegta kugu jira muraayadan xidhan oo galada ilowday ma dhibbaa haddaanay dhibaato kala raacsanayn hal tusaale ahaan kale qof madaxa hadduu xanuuno dhakhtaro madaxa inay xanuunaya mafaalig baah ma noqoto mar kasta waa in laysla akhriyaa calaamadaha kaloo dhan laakiin xusuusaha qaar baa caafimaad qaba inaad wax ilowdaa waa iska caafimaad qaba marar badan marka taasi khatar ma aha dad badan baan u malaynaya halka wax u fadhiya inay suubsan yadaan numala waxay hayaaba waxaan ugu sheegayo marka waa inaan shakigiina meel ka saarnaa su-aalo badan oo weydiinaysaan sida taas ka mid a horta xanuunkan oo qaylada ama waxa dhibaya xanuuno iyo sababo badanaa keeni karaan taas marka cilaaqo lama wayla lahaan kartaa marmarna lama lahan taa waxaa u baahan tahay in si fiican dhakhtar aad oo tagto sokortaan wax ka dhahaya dhakhtarka aan ku darahaya sokorta waxaa la ogaaday horta waxyaalaha ugu dhib badan xanuunada keena inay ka mid tahay sokorta markaan sokorta ka hadlay cudurka sokorta maahan sideedaba sokorta sokortana sokorta macaanoo shaaha ku darsana keliya maahan waxa cuntada badanaa soomaalida aan cunno baradhada ay ka mid tahay bariiska iyo burka uu u badan yahay cuntada sokortaa la dhahaa kuwaasna inaad yaraysataa fiican si guud waxaa la ogaaday sokorta waa wuxuu jirka isticmaalo gulukoosta ah laakiin se haddana kuwa hadda khaasatan aan sheegay sokorta kow ka tahay shaaha lagu darsado waa waxyaalaha cuntooyinka soo dedejiya qofka xanuuno badan inay ku dhacaan marka de moo horta intaaba sii weynaanayso inaad sokorta iska sii yarayso iska aabad meel iska dhigtaa fiican aad iska yarayso intaa yarayn karto inkasto ay soomaalida ku adag tahay oo shaahayna saddex qaada ku darsano haye su-aal kale okay good good soo wadaadka waa su-aal ayadana aada u fiican oo cilaaqa isla sheekaysiga adoo maskaxdaada iska sheekaysanaysa meesha dhan waa dhaaftay okay su-aasha saddexaad okay good su-aal fiican asadeedana wuxuu weydiiyey haddaad multitaskarayso wax multitaskinka la dhaho oo wax badan ina maskaxdaada boqol shaqa hal mar isla qabanaysaa sida soomaalida laba dheri la karinayo oo kale midaa kaa buraydaan
wax badan hal mar qabanaysaa xusuusta ma caawisa mise way ka sii darsiisaa soo taado dumisan ku bilaabi doonaa malti shaqooda faraahada mar wada qabanayso kobalanka qaad waxan kala qabo tan kala qabo maskaxda ma caawisaa mise ma caawiso inay maskaxda caawinayso shaqada faraha badan leh hal mar la wada qabanayo maskaxdeenu horta waxa shaqada kuu qabanaya waa iyada si ay kala jeceshahay waa jirtaa oo in xogta iyo shaqada la qabanaynta mid qabato dhammayso tu kala bilowdo qabato dhammayso tana waa la qaban karaa inaad toban shay mar wada qabatana waa samayn kartaa haddii labadaa la kala dooransiiyo maskaxda aynu u ogolaanay inay kala doorato inay shaqada habaysatay jeceshahay shaqada inay habaysato ayay jeceshahay farmasiga koowaad ee qofka bini'aadanka waa naftiisa ilaahay wuxuu ugu talagalay wax kastoo adiga wax ku yeelaya waa horta inaad dareentaa xumad tusaale ahaan qofka infection buu qabaa ama dhib baa kusoo gaadhay infection-a xumad buu yeeshay xumadtaasi waxay dilaysaa marka laga imaado inaad xanuun u dareento waxaa kala yeelaysaa wixii kusoo weeraray meel uu ku noolaado waxa loo bedelaya environment-iga ama bi'adaa loo bedelayaa marka farmasiga koowaad ee qofka bini'aadanka waa naftiisa maskaxdaada hadii la kala dooransiiyo inay shaqadu kuu habaysnaato iyo inay isdhexyaa noqoto kolba tan xasool qabato ta horey ka jeceshahay haddii laga helo marka in loo habeeyay ku fiican tahay su-aasha kale isla hadalka adigoo isla hadlaya meeshii dhaaftay iyada xanuun maaha shaqo kalaad qabanaysaa maskaxdeenu mar kasta qasab kuma aha waxay qabanaysaa inay step step kasta ula socoto tusaale ahaan oo kale garaaca wadnahaga lama socotii step step kasta ujeedada weyn ayuun baa laysla eegayaa laakiin detailskiiyo arrimaha yaryar ee shaqada kii hadday idhahdo markan tegaya shaqada lugta koowaad qaad ta labaad qaad ay maskaxda saa ga war haynayso rafaad weeyaan maada wax kala hadda ma cibaadaysan karteenba marka adiga markaad ka fikiraysa wax kale kaasaa kuu muhiimsan inaad dhaafto oo macquul laakiin xanuunka khaasu ma aha mid kale da-daada oo kale kama cabanay kama baqanayaba intaanan aan ka jawaaba su-aashii kale gariirka kadibna waan kaaga jawaabay taada carurta hadalka waan ka jawaabi doonaa su aan tan ka jawaaba horto gariirka ma la xidhiidhaa maskaxda haa shaqada maskaxda waxaa ka mid ah inay gacantaada u dhaqaaqdo sidii aad ugu talagashay marka aad doonaysay inay dhaqaaqina inay taagnaato mararka qaar waxaa dhiman kara dhibaato maskaxda ah oo keeni kara gacantu inay gariirto way noocyo badan yihiin waana looga bartay nooca ka mid ah gariirada qaar baa wuxuu keenaa inay keento ilowshiyaha marka haa way la xidhiidhaa shaqa ahaanna maskaxda iska leh xanuun ahaanna way wada xidhiidhaan laakiin micnaheedu ma aha xanuunkaas qof kasta oo xanuunka gacmo gariirka leh wuxuu yeelanaya xanuunka ilowshiyaha markastuu dhaco isma wada socdaan laakiin waxyaalaha keeni karay ka mid tahay caruurta da-day ku hadasho dhakhtarka caruurta igaga fiican isagaa taa ka jawaabi karaya okay su-aasha xiriir lama lahan topican ama mawduucan aada iskuma sii daalinayno waa arrin indha ku saabsan insha allah dhakhtar indha waan keeni doonaa wadaadkaasaan hal mar uga jawaabi rabaa weydiiyo su-aasha ilmuhu meeqay ku hadlaan i think masaajidka waan uga hadalaan u malayna haddaana ka hadlin arrimaha waxyaalaha caruurta ku saabsan laakiin se haddaa si kooban aan kaaga jawaabo ilmaha horta waxaa la qiimeeyaa waqtiga oo stage hadalku stage buu kala leh waxay ku kala xiran tahay maskaxdaadu si u kubcayso maskaxda marka ilmuhu hadalkiisa waqtiya inuu bilaabaa la rabaa markuu toban bilood gaaro hadallo wax uu ku hadaaqiyaa jiraan sanad iyo bar markuu gaaro ilaa laba sano gaaraa la qiimeeyaa marka waxaan qiimeynaa annaga sanad iyo bar iyo laba sano markuu gaaro inaad aragteen moogii xanuunadan soo bateen oo sida autismka oo ilmaha aamusan oo kale aamusnida basay waalidiinta arkaan laakiin xanuuno calaamada kaloo badan uu leeyahay marka waxaa waqtiyada naloo keenaa ama sanad iyo bar ama laba sano markuu gaaro cunuga badanaa waxay u keenaan waalidiinta uu hadli waayo laakiin hadal keliya cillada maahan hadalka marka waqtiyadaas waxaa jira laba sano markuu gaaro xad la fiirina oo annaga aan qiimeyn karno oo hadda aanan meesha kusoo koobi karin inuu hadlaa la rabaa laakiin hadalkiisa intee buu hadli karaa intee sentence ama xaraf yuu ku hadli karaa oo isku xiri karaa ay ku xiran tahay ilmo waxaa jiraan wax badan aan ku hadlaynin ilaa saddex sano afar sano ay ka gaaraan haddana waxaan qiimanaynaa ma aha cunuga inuun hadlin keliya xanuun kale ma jiraa wuu iska aamusan yahay cunuga wax ma hadlaayo gacanta ku soo qabanay su iskaga aamusan yahay saddex sanuu ku gaaray hadda dhakhtarka u keento uu assees gareeyo uu arko inuun xanuun qabin maskax ka qabin problem kale uuna qabin waa la sugi cunugaas
cilad kale ma qabo oo iska aamusan yahay bas cunuga waxay u badan tahay 3 sano oo 3 sano iyo bar markuu gaaro ugu dambeyn 4 sano inuu hal mar iska hadlo oo hal mar wax dhan uu ku xirnaa oo siidaayo laakiin taa ayada ah waa bacda markuu uu dhaqtar qiimeeyo sababtoo ah in badan bariyan waxa soo batay problem kan oo ciladahan oo hadalka la xiriira oo siyaalo badan ku imaadaan taas markuu waxa waa cunuga markuu sanad iyo bar gaaro ama 2 sano gaaro haduu hadli waayo waa inaa dhaqtar arur u geysa oo la qiimeeyaa sababta keenta maxay tahay goob sababo kala duwan ay jiraan waa kaaga jawaaban filayaa soo taasa ku sheega cunuga uu hadlayaa laakiin da'diisi iyo hadalku ku hadlay ma isleeyihiin waay xanuun kale ma jiraa taas waxay u baahan tahay qiimeyn waa fahanta soma cunuga marka da'diisa iyo maskaxda kobiciisa iyo xanuun kale ma jiraa intaas in laisla qiimeeyo waay taas marka waa inaad dhakhtar gaar u geyso jazaakallahu khayr halkaasaa ku xiraynaa waana u mahadcelinaynaa dhakhtarka waqtiga uu na siiyey idinkana waan idin mahadcelinaynaa sida qayamka ah oo aad noo dhagaysateen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu